habi wanaagsan halkan way daacad kulmi ku soo dhawaada qodobada wararka ugu dooro maxkamada sare ee ciidamada qalabka sida oo la soo taagay askar hore loogu xukumay loona haysto dilka gudoomiyihii mareere ee gobolka shabeelaha dhexe xilibanada golaha shacabka oo maanta dood adag ka yeeshay canshuurta iibka ee lagu soo kordhiyay ganacsatada Puntland oo warka soo saartay lacagaha dawladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu wareejiyay maamulkaasi. Wadayaasha ka xaya mootooyinka bajaaj oo aragtidooda ka dhibtay go'aanka looga yiray lacagaha badnaa ee laga qaadi jiray. Doon ku qoostay xeebaha Talyaaniga. Wiilkaygiyow, hee, ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Ko, bes. Allahu Akbar. War meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah ilee, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital, SSH. Talada ay soo gelayso taariikhdu waxay ku beegan tahay 19 Agoosto 2024. Faafaynta warkan waxaa la diyaaray Ahmed Maxamed Ibrahim. Maashad Maxamed Cabdi Nasir ayaan leh bismillaahirrahmaanirrahiim dhageysiyaal ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan maxkamada sare ee ciidamada qalabka sida ayaa la soo taagay askar hore loo xukumay isla markaana loo haysto dilka gudoomiyihii mareere ee shabeelada dhexe maadaama maxkamada darajada koowaad fakto hore ay soo saartay xukun abiilna ay laga soo qaatay abiilkana ay soo qaateen dadka xukunka ku dhacay marka waxaan siinaynaa abukaatiyaashii abiilka soo qaatay asbaabtay soo qaateen inay noo cadeeyaan waliba cali yaro gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida uu sharaxaya rafana ay soo qaateen qareenada u doodaya eedaysana daadira cali ismaan oo booliska soomaaliya ka tirsanaa iyo waliba abdullahi cali ismaan oo isla nabasugud ka tirsanaa labada ruuxa ee wada dhashay ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad waxay hore ugu soo xukuntay dilta ugu shaa kadib markii ay dileen gudoomiyihii deegaanka mareere ee shabeelada dhexe xuseen xasan moorgare marxuum kale dilay xuseen xasan moorgare gudoomiyihii mareere ayaa isna hore waxa uu dilay allah uu naxariistay daadir cali ismaan oo la dhashay eedaysanayaasha maanta maxkamadda la soo taagay goob joogyaal ayaa sharaxaya sida falka uu u dhacay ee dilka ahaa loo geystay gudoomiyihii mareere xuseen xasan moorgare anigoo mareere meel la dhahay oo ka imaaday oo yarkeena busteejadan baabuurta xamar oo keenay meesha keenay mootada muxuu waa cilid ay iga jirtay waa baxay wiilka busteejada keenay waa soo laabtay meel garaashkan uu socdo dadkaana arkay busteejada oo mareere oo ka shaqeysan oo meel taagan arkay waxay dhayn inay soo bax xaafadana geeyeen busteejada labadooda ha waxay dhayn inay soo bax xaafadana geeyeen xaafadana waa waagee jiraane hadii xaafadii geeydaan waa iskii waagee hadii wax hayaan lacag ayaa mar waxay isii jiraan marna ma isii jirin baa isku soo baxay baane mugaasada garaashkaana gaarada mootada oo ciltii jirtaala ma soo bixin hadab way imaayeen xaafada arbna xaafada mootada mootada waa soo kali free busteejada meeshii ka soo koreen waa soo baxnay leenko xaafad oo ka digi jiray anoo ka digiray amiga mootooyina meesha aaleen oo bajaaj waxay dhayn inta ka diginay hor u suceedeen gidigaas kale ka soo galeen xaafadeen waa soo toosi mootada soo way gidigii leenki ka digin leenka anoo ka digiray oo xaafadood u laabaraw mugaasay dhayn horno wadeedheen gudoomiyaha soo fiiriyeenay gudoomiyaha xaafadii saabaane mugo haddii kooray biyo u soo baxay fasaadka buur la dhigay geed cambaustiisa meesha ku argudoomiya imid kale intan meesha jiifeen mootada waa soo wadi raad moota arkay oo meesha soo baxay god oo gudoomiya ku jiray mugu waxay gashay moota ku jirtaa oo malee raadkan inta daba kacaysdan raadka mootada ayaa daba kacay raadka mootada marka daba kacay moota meesha soo baxday ahayd mootada meesha soo baxday waa ku degti dadkan way degteen labadood way iga degteen aniga mootada taaki mugu mootada taaka ma dhulka bajiq ahay taakada dhulka ay gashay jaqaf walaa ayaa meelaha fiiri jaqaf walaa soo qabtay taakada u dhigay taakada markuu dhigay dadka way degteen gudoomiyaha salaameen anagana mootada ayaa kasoo degay gudoomiyaha salaame ee midka kale intaa salaame mugaasada gudoomiyaha aniga waa sii baxay marka mid oo dhahay daawad isticmaashaa ee hawaa daawad isticmaalaa ee gudoomiyaha aniga waa sii baxayaa dhahay hay boo yiraahay waa soo baxay mootada ayaa koray furiya jeebka soo baxsaday furayo ku suri marka furaa ku suri maayo kici maayane waxa arkay odigii oo korkiis dhawayd dibleey ka caay xabado saawar ku fiiri ilaa barki saawar soo noqow aan banaxba aan dhanba saantina saawar soo cilwe
وافير وافير يدتي لبض دتكان لبض قري أذيك وهايان أركاني وأنا وحما أقو خراني ما تضيع صو كرفولي نكي كان قلنا تومي هجيف وعارك وعارك ودل دلوا باي أوهي إسكتوراي ما تضيعكو كاني وأكسود دقين عبد الله على زمان أكو كسود دقي أنا هي قدومي حسين أنا وحاك جيفي خير تبري وصلنا خيرت أرحسنا مقتدي صاحبي تلفونه في رسائي وعدي أو في رسائي أنا وهو مقتدي وعند وورد واجب موت على قصود دقي عبد الله على زمان لن عيسى وفديستي دادر على زمان مد عيسى واستاقي بندو معارتي بارك معقول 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 عيول بارك لي عيولي دابد كوك كاني معقول استعمال معقول استعمال وزول أير واستعمال يقول أير واستعمال مركده هاي كان عبد الله على زمان حبذا مهارتي فريق وقبلاوي دادير نجوج وقبلاوي كدب أنا جا حبذي يا مهارتي اسكو علوي وأكبري هو يجا كقالي عبد العزيز عثمان فارح كم ذا حير لا أنت محكمة عيد ماذا قلبك سيذا أيه وحاول شيء إن إذا سنيا شكلا دادر علي عثمان أو بوليس كصومالي كترسن يقول عبد الله علي عثمان أو سنة نمسك قد كترسن أي سو دجيلها أدلين قدومي مريري حسين حسن مورغري برسا دونيان متكود إن لحكمة حركة متك كلنا لفصحه برسا محكمة دو أي سنة تصمينه لابد روح أي كوحة كنت دلته كشاء وها محكمة كاني لدي فلك لوجستي oo cadeeyeen oo jawaabtay ku qoran tahay in aaladahan labada aaladood baxbaday ay ka baxeen sidoo kale sawirka marxuumka keenay baaris iyo niido meeshan ka cadeeyay in labada xabadood ay si wada jir ah ninkaas ugu dhaceen waan keenay maadaama marka aan keenay marqaatiyashaas maadaama qiraal uu jiro maadaama laba marqaati aan keenno buuxdo fadhiyaan warkooda uu yahay war 100% la qaadan karo maadaama aan cadeeyay 1916 xeerka habka qaab Soomaaliyeed ka wuduuxa shamsi uu yahay in faldambiyeed dacay faldambiyeedkaas ay geystay ee taasha maxkamada fadhi maxkamadu waxaan ka cusanayaa in ay maxkamadu xukunkeeni hore ee ahaa labada eedaysanay kala ah dablanisa Daadir Cali Cismaan iyo dablabool Hirshabeel Cabdullaahi Cali Cismaan ay dileen marxuumkaas rabaanna wax arfaani labadaan waxa rabaan hal in lagu koobash laakiin labadooda dileen kasaasna waa xayaat nolosha noogu jirto hadii labada la toogto waxa joogsanayso in laba qofood ay ku heshiyaan dil le muwaadin oo masaakiin inay ku heshiyaan marka hal xabo rabaa inuu reebo halka habana qor rabaa in asiga la toogto kan galna wuxuu leeyahay halaga reebo maxay yelee waa walaalo walaalo dambi wada galay diinteena ma dhahayso halaga reebo ma dhahayso haduu dambiga cadaado oo dil dhaco qisaasta lagu fulin marka xarfaanin inay kala haraan rabo waay nimanka maxkamadda ay sax u faanto waay marka waxaan xusaynaa maadaama dilkaasi aan cadeynay uu yahay mid cad in ay labadooda dil toogashay qofka maxkamaddu iyadoo uu fasaad fil ard laga cararay maxay leey labadooda dilkan geystay muwaadin masaakiin in dirin heshiiska bacdi in dirin gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida general Ivan Ali Yarow ayaa gabagabada sheegay kiiskaas oo maanta maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay dhageysatay oo qusay eedaysanayaasha kala ah Daadir Cali Cismaan iyo Cabdullaahi Cali Cismaan halkaas ayuu ku gabagabeysan yahay wixii go'aanka maxkamadda ayaa dib u soo sheegi doonta xilfarada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay canshuurta iibka ee lagu soo kordhiyay ganacsatada Soomaaliyeed Cabdiraasir Maxamed Maxamuud xilfarada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan adag waxa ay ka yeesheen xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho ee kala tagay go'aanka dawladda ee canshuurta iibka darbeesan kulanka ayaa waxaa la horgeeyay mooshin culus oo ku aadanaa cabashada shacabka iyo ganacsada taas oo ay tidiyay gudoonka sare u gudbeen xildhibaano Korodhaaf ayaa ilaa 10 oo sheegay in mooshinkooda uu ku saabsan yahay xaaladda soo korortay xildhibaanada mucaaradka ee ku muhaafadka oo kulanka ka hadlay ayaana siyaabooyin kala duwan ugu kala qaybsamay ka hadalka arrinkaas ee canshuurta iibka darbeysan ee dawladda Soomaaliya soo kordhisay xildhibaan Faayis Maxamed Jeeto oo ka hadlay mooshinka la geeyay baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in shacabka gobolka Banaadir oo kaliya la beegsaday isla markaana canshuurta la soo kordhiyay ay dhibaato ku tahay reer Muqdisho si hadal ku rigtay ay doon dhinaca kale xildhibaanada kale ee muhaafadka dhankooda ay sheegeen in markaas muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsadaba ay bixiyaan canshuurta si dawladnimada dalka ay meel sare u gaarto
marka waxaa laga labaa een canshuur libi bana dadka gobolka banaadir laakiin waxay diidayeen magasayaal isbaare ay u taalo dadka jidadka dhexdeeda yaana la marin halaabina shacabka soomaaliyeed laga dhigi diidan canshuur canshuur shacabka ma diidana ayada canshuur diinay dawladda ayaga wadanka meesha ku hayo oo lacagaha ka bixi jiray oo tigidyadii jari jiray oo baabuurtii guryaha tirada baabuurka la sii jiray wasiirada iyo xildhibaanada dowladka dhiga marka dadka ayaa laga dhigin dad canshuur diidan canshuurta dowladnimada ku dhisan way ogol yihiin annagaa ogol ma diidanin waxaa la qaadaa canshuuraha airboorka markaa ka soo degato $60 la qaadaa qofka baasaboorka ajnabiga wada 42 wasaaradda maaliyadda ku dhacda 18 kale xaggee aadaa waa laisla yaqaanaa meeshay aada waxaa la rabaa lacagaha noocaas waaya lacagaha loo baahan yahay in lagu joojiyo shacabka soomaaliyeed wasiirka maaliyadda waxaan ka rabnaa waxa uu wax ku canshuurayo inuu meeshaan keeno xeer la soo saaro warbeyna warqada ku yaalaa qof waliba waa og yahay dowladu ma shaqayn karto ciidan ma shaqayn karo baarlamaan ma shaqayn karo haddaan canshuurta la bixin waxa laysku hayaana hadda waxaan dhagaysanay warbixintii wasiirka maaliyadda tii ka horeysa madaxda sare sheegtana waa ogano jawaabka xaggooda iyo in meel waxaan leeyahay bajaajka in meel la saaray oo loo garaabay tan ganacsigana waxaa ka muuqday garowsho wasiirku markuu hadlay waxaan nidhi annaga arrintaas waa dhammaatay alxamdulilah haddana wixii shalay maanta aan aragna waxa weeye in suuqii xiran yahay marka anigoo soo koobahaya guddoomiye ha loo yeero guddoomiyaha suuqleyda halkaan u keeno ha ku hadlo ha sheego waxyaabaha ila wax walba wasiirka waa ka hadlay waa la sheegay annaga taxiska canshuurta ayadoo dowladda xaq ay u leedahay taxiskeena national maha local one canshuur aan somaliland laga qaadaynin oo bankiga dhexe ama wasaaradda maaliyadda aan ku dhicin canshuur aan laga qaadaynin puntland canshuur aan laga qaadaynin jubbaland waxaan taladaas u soo jeedinaanoo fursadaan ka faa'idaysanayo horta bahasha national ha laga dhigo koonfur galbeed iyo hirshabeelle ayagana waddadii ku soo jiraan marka taas waxay udhigan waxay u dhigantaa waa socon weyne aan roorno waxaa dal aan ku noqon karnaa marka koowaad inaan bixino canshuur muwaadiniinta soomaaliyeedna laga qaado canshuur dowladdaynu waxay samaysay ilaa 3,000 oo macalin ayay waxay u qaadatay si feriya inay u baraan ubadka soomaaliyeed 6,000 ilaa 6,000 oo macalin ayay wasaaradda waxbarashada u qaadatay si feriya inay ardayda wax u baraan ubadka soomaaliyeed ah koox yar oo sidaas aan u sii tiro badneen dowladnimadana culays ku ah maalin walba marka tilaab dowladnimada loo qaado xasaasiyad ka qabo dadkii taarga diiday maanta inay canshuur diidna ay diidaan horta wax la filo waa buuq badan ayaa ka dhashay canshuurtii iibka darbeysan ee dowladda soomaaliya soo rogtay iyadoona maalintii labaad suuqa bakaaraha uu xiran yahay canshuurta darbeysan ee dowladda soomaaliya soo rogtay sidoo kalena ganacsada ayaana dhigay dibadbaxyo arrinkaasi ugu soo horjeedaan puntland ayaa war ka soo saartay lacagihii dowladda soomaaliya ay sheegtay in lagu wareejiyey baanka dhexe ee maamulkaasi saciid xasan faarax ayaa soo waramay wasiirka wasaaradda warfaafinta puntland oo goordhoweyd warbaahinta la hadlay isla markaasina shir jir aad ku qabtay magaalada garoowe caasimadda puntland ayaa waxa uu ka hadlay lacagtii uu shalay ka sheegay wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dowladda federaalka cabdiqafaar xaange oo sheegay in lacag markaasi 6 milyan ay puntland heshay loona shubay taasi oo lagu wareejiyey khasnada dowladda wasiirka ayaa qoraalkiisa waxa uu ku xusay in si gaara uu madaxweynaha puntland u codsaday lacagtaasi in asaga loo shubo balse ay ka diiday arrintaasi ayuu wasiirka wasaaradda warfaafinta ee puntland uu ku tilmaamay inay tahay waxba kama jiraan isla markaasina hadalka wasiirka ayaa u muuqday in aan wax lacaga puntland loo soo shubin haddii world bank ay lacag bixinaysana aysan ku bixin lacagtaasi hab ka duwan habka markaasi sharciga ah ee loo baahan yahay inay lacagtaasi ku baxdo wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in puntland hab sharci ah ay lacagtaasi u codsatay taasina ay markaasi tahay midda ay ku doonayso balse aysan ahayn sida uu wasiirka u sheegay isaga oo sidoo kale dhaliil xoogan u soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka soomaaliya cabdiqafaar xaange oo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada puntland maartay lacagtaasi ay leedahay ee dowliga ah shuruudaha world bankana waxaa ku jira lacagta marka hore walba inay soo marto bangiga dhexe ee dowladda soomaaliyeed inay soo marto dalabkii akoonka ku qoraa wasaaradda maaliyadda ee dowlad kasta ama dowlad goboleed kasta inay aado ciddii aan lahayna dee sidii ay world bank ula macaamilaan iyagaa yaqaana dowladda puntland miisaaniyadda kabkeeda markay dalbanaysay dokumenti bay ku dalbatay dalab bay ku dalbatay akoon baa ku calaamaysay wasaaradda maaliyaddu leedahay waxaad kaloo hoosta ka xariiqdaan lacag world banku leeyahay cid akoon gaara ku shubi kartaa horta ma jirto cid kaas u qaadan kartaana ma jirto haddii saa la samayn karayo maaragtay mabuu jiray bangigaasi ma jireen uu marka been haddaad sheegayso waxau eg baa la sheegay hortay taasi hadal been ah oo been abuura oo la sameeyey inay tahay waa ku caddaynaysaa waxaa kaloo meesha ku jira wasiirku waa xildhibaan
بدلان لغا سو دورتي دونيدا لغا ما يقانو خليبان ميشي لغا سو دورتي انتو كعاسيوبي ولي خلكي خليبان نبدا هيستا دونيدا لغا ما يقانو ورتو waxay ahayd wasiirku haduu budlaan nacay oo ka tala baxay inuu xilkiis ka casilo kursiga reer budlaan baneeyo si qof reer budlaan metela oo kursiga ugu fadhiyo wasiirka ra'iisul wasaaraha iyo ama maartay xasan sheekh baa xukuumadda isiinaya laakiin xilibaanku wuxuu ahaa kursi reer budlaan ay leeyihiin oo budlaan laga soo doorto inuu xilka baneeyo ayay ahayd hadii uu siyaasadda sida ay tahay u raacayo hadii uu ka sineysanay siyaasadana maartay sida uu hadda u shaqeynayo isagoo cid metelin xilibaano sheeganayo ee ha ku sii wato laba sano wax ka yar ayaa ka haray maartay dadka reer budlaan boona soo noqon doona isagoo maartay ah ee maartay dulfa oo la soo tuuray ee xasanka uu maanta amaanayo bariis uu caayay arki doona dollar marka la galo olaha doorashada la galo 2026 Saciid Xasan Faarax ka yeenan wararka Puntland wadiyasha bajaajta Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay go'aanka looga yareeyay lacagii badnaa ee laga qaaday jiray عبد القادر محمد حمود ايفا فاين توركاني نوهايا لابا ايشوه او بنام بحمد دي بدباح مقدشي كديغيين دارا والادا كوشاق استقاديد كلو يقانا موتو بجاجتا اينا كاقعبان ايين قيمة كورور كيميد ليسنكا ايا دولاد الصماليا waxa ay ku jiraa cabashadii ay qabeen wadayaasha mooto bajaajta shalay ayayna go'aan ka soo saartay arintaasii waxayna dawladdu sheegtay in la soo koobay qiimihii lagu iibinayay leasingka taas oo ay dawladdu ku tilmaantay in laga dhigay $106 iyo bar tani ay waxa soo dhaweeyay sidoo kale si weyn uga falceliyay gaadiidleyda bajaajta si gaar ah darawalada waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin go'aanka ka soo baxay dawladda waxa ayna sidoo kale shaaciyeen in go'aankan ay soo dhaweynayaan culaysyo badan oo dhinaca iyo leasingka iyo sidoo kale ganaaxyada ka jiray ayay tilmaameen in meesha laga saaray taasina ay ku dhiirigelinayso in ay ku shaqeystaan gudaha dalkooda oo aysan uga bixin banaanka sidoo kale darawalada ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin in cabashadoodii uu ka soo jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaas oo ka hadlay isna dul taagay dooda iyo sidoo kale qeyla dhaanta muddadii la soo dhaafay ee qabeen wadayaasha gaadiidka loo yaqaan mooto bajaajta hadaba waa kuwan qaar ka mid ah darawalada ku shaqeysta gaadiidka loo yaqaan mooto bajaajta oo aanu la dhaqaadnay mikrofoonka ama codbaahiyaha KNN laayga aanada dawladda ay hadda isoo rogtay aanu ku faraxsanahay sababtoo ah in mararka hoos ah salax badal isaga qaadin jiray in hadana in adigoo iska nin maanta in aliyum raadinayo waxaa laga qaadaa lacag aan macnaha aadan arki karin taasi noqonaysa diin iyo waxa gasho in go'aankii hadda ugu dambeeyay ee shalay soo saartay oo dhaqan gal shalay bilaabinay dhaqan galkiisa ay ahaa in mooto bajaajleeda $106 ay bixinayaan leasingka iyo $15 laga dhigay caafimaadkii ilaahay kuma sana diiday iyo $10 si ay diida wax aad macnaha in aan hadda aan u soo dhaweeyna waayo aan ku farxi karno in markii ay hadda aan cabanay ay dawladdi ka soo hadashay aadan hadda ugu faraxsanna dawladdeena hadda waxaan dareemaynaa in macnaha dawladdeena ay ina muwaadininteeda ay shacabkeeda nahay ayna rabta aysan ku qanacsanin in shacabkeedi ay wax kala dareemaan ay tahriibaan ay badihii iyo meelaha ay ku dhintaan inay macnaha hadda ay taasi go'aanadaas ay ka soo horjeedaan dareemayna in aadan naga leedahay dareemayna anagaana dawladda aadan naga leedahay ay sida aan markasta aan cinaa cabashadeena ay u saan ugu soo dhawaabto anagaana waxay noqonaysaa inaan ayadii anagaana aan aqbalno go'aanada ay soo saartana aan macnaha ku faraxno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad aan ugu faraxsanahay inuu ka soo jawaabo cabashadeena ay gaarto runtii marar badan aan meelaha waxaan ka maqli jirnay madaxweynaha oo waxaan dalado ka fiirsadaayo duq ma soo dhahay iyo macnaha war xaafadeedkii la isugu sheegaystay laakiin hadda waxaan aad ugu faraxsanahay inuu macnaha uu soo istaagay oo asigii nafsaantiisa soo istaagay oo ka hadlay in bajaajleyda dhibaatada oo ka cabanayaan inay u taagan yihiin ina diyaar u yihiin inay macnaha waxa ay tabanayaanba maxa laga tiro waxa ay doonayaan ku qanacsiin in loo sameeyo sababta wuxuu ka hadlay in bajaajleyda waagi hore dil ugu hay jiray dilkii wixii dhamaay hadda ay sida hore ay saa jirin ay soo abdirmatay midan kale inta oo leasingkii ugu idan ku soo daranay waan aad ugu faraxsanahay in madaxweynaha uu ka soo hadlo waxaan rajaynaynaa waxyaalaha wixii badan oo aan dareemayno culays oo kale inta oo jir doonne in idan sida oo kale uu soo hadli doono waa maasintiina kulmiye maasha Allah waraasiga aan si salaad oo maasintiin aad iyo aad soo dhaweynaynaa madaxweynaha aad ugu maasin yahay
مدن حسن شيخ محمود قدوميه مدن سلوكا سوا ماسين هاي عواش بدن عندي ولا الحمد لله عواش ولا اقبله ادو الله كروي الحمد لله اله ما دسكل انا وانا لو جري زاد لو جري مالك 20 دولار على قادين جري ادو الله كل سنه كل ما سميسن كرو 300 دولار واي هذا الحمد لله والله نفس اخذنا ما انت انا اقول هذا ليس المله ان كود هذا لك واحد انت ولا ليس سميستو الحمد لله اله ما دسكل تاد كله waxaan ugu dardaarmay inta leesan aan lahayn asameystaan wala inay faa'iideystaan waaye alxamdulillaah ma sha Allah kulmiyada ugu maasan tahay wallahi waxaan u dhigilnaa waday dhan walbeen ugu dhigilnaayaan oo ay kamid tahay sidoo kale amniga iyo cawsha walba aniga aan diba damooto laanahay inaan si fiican u shaqeysano rafaad koodada ku mareen waan la laafi salaan dhageysanay ah dalkeena anagu waa joognaa dalkeena dhalinyaro uu nahay dalkeena waa joognaa madaxweynaha aad ugu maasan yahay maadaama oo cawshada oo naga aqbalay haddan macna dhalinyarada waxaan ku bogaadinaa in labada sameysta leesinka alxamdulillaah aanay hadda u socdaa waa sameysana boqolkiiba boqol waa soo dhaweeyna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dhageysashada uu la dhageystay asaga iyo xukuumadiisa iyo go'aamada ay soo saareen waa ku qanacsanahay waana soo dhaweeyna boqolkiiba boqol wax badan aan soo dhaweeyna wax badan wax isbedeleen marka حكومته وحكومة عصمتها وحيابها اسمت لي وحاكم لها ليس كحسوب والله غادنا لا العقل هو بغل الدولار بيحي جفت العقل بدنا ما يسخب بحدا حدا هو بغل يليح الدولار بغل يليح الدولار يبر انت اصابحي ليس كحسوب العقل لا يبغل بغل ما يسخب بحدا مركي وري لك استهاتي دلن يرادو كوشاق يستقاديد كلو يقان موتو بجاجتا ايا او بدن قوة وحبرتي oo kasoo qalin jibiyay jaamacadaha dalka kuwaas oo muhiim baday in ay dalkooda ka shaqeeyaan isla markaana ay ku howlgalaan gaadiidkan loo yaqaan mooto bajajta maadaama aysan heli karin shaqooyin wixii ay soo barteen ku saabsan ama qoseeya tani ayaana waxa ay ka maareeyaan nolol maalmeedkooda waxa ayna had iyo jeer ku dadaalaan sidii ay u soo saaran lahaayeen noloshooda waxyaabaha ay ku maareen lahaayeen go'aanada kasoo baxay dawladda ayaana waxay yihiin kuwa si weyn u dhiirigelinaya wadayaasha gaadiidka loo yaqaan mooto bajajta Abdulqadir Maxamed Xamud dhigisaal warkabeena wuxuu ka gimaanaya shafakada wararka kulmi markan aqbaraadka dibadda doon nooca raaxada ah oo ka diiwaan gashan dalka Ingiriiska ayaa shil ku gashay xibaha koonfurada ee dalka Talyaaniga doontan oo ay saarnaayeen dad gaaraya ilaa 22 qof ayaa la sheegay in ay shilka gashay kadib markii ay ku dhufatay duufaan xoog leh taasoo ka dhacday qorax ka soo bax caasimadda Siciliyaan ee magaalada Palermo ee dalka Talyaaniga wararka laga helay doontan qalimatay ayaa sheegaya in uu hal qof ku dhintay sidoo kale tiro badan ay biyo ku qarqoomeen kuwaas oo la soo badbaadiyay isbitaalka la geeyay dhanka kale waxaa lagu raajoogaa dad gaaraya ilaa 6 ruux kuwaas oo ay biyo qoosiyeen walina aan la helin doontan shilka gashay oo ah nooca raaxada ayaa dhererkeeda lagu sheegay 16 mitir dhigisa warkaabeenumana waa naganta 16 mitir dhigisa warkaabeenumana waa naganta 16 mitir dhigisa warkaabeenumana waa naganta